waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa saaka inay jawaab yaroo kooban ka bixiyo hadallo maaliyadda ku saabsanaa oo maalmahan wareegayay baraha bulshada, arrimahaas oo ku saabsan dhaqaalaheenna maaliyadeed yahan ku marayo. Waxaa gaar ahaan isoo jiitay qolooyin odhanaya khasnadaheenna buuxa, lacaga fara badan baa laga tegey, waxyaalaha noocaas oo kalaa. Anigu runtii waxaan u qaadanayaa mas-uuliyad darro. Waxaa kaloo taa ii weheliya oo aan maqlayaa wasiir Beele ayaa sidaa yidhi, waxaan doonayaa dad iyo Soomaaliyeed aniga ku laba inaan been sheego layguma baran. Waxaan jecelahay marba wixii jira oo run ah oo la taaban karo inaan idinla wadaago. Qasnadaheenna buuxa aniguna ma odhan mana buuxaan, ciddii tidhaahdaana waa mas-uuliyad darro. Runtii sidaasaa ayaa xaqiiqadu tahay. Habka aan ku shaqeynay, si aad u ogtihiin, kharashaad joogto ah oo inaan bixinna loo baahan yahay baa jira. Bil walba aakhirkeeda 25-ka laga bilaabo waa inaan kharashaad loo baahan yahay bixinno. Meeshaad doontaba ka keeno waa inaad wax isku keentaa, wax isku soo dheegdheegtaa, wax isku soo xuluulaysataa. 25-ka ciidamada mushaarkooda waa inu baxaa. Waxaa kalood ogtihiin dad iyo Soomaaliyeed, lacagta inagu aan haysanno ee dakhliga gudaha inagayna soo gala inaguma filla. Sidaa daraaddeed, mar walba shaqada finance maaliyadda ku jirto ee wasiirka maaliyadda iyo kooxdiisa ku jiraan waxa weeyaan maalin walba bilba bisha ka dambaysa inay ka sii shaqeeyaan, inay suuro gasho in lacagta mushaarka la bixiyo. Haddaba su-aasha aniga lay weydiiyaan una goor walbaan ka shaqeeyay waxa weeye, bishan 25-keeda maanta 20 weeyaan, 25-keeda Juun mushaarka baa la bixinayaa, ma bixin karaysaa? Haa baan ku odhan. Bisha ku xigta halkeed marinaysaa? Waxbaa noo shaqaynaya baan ku odhan. Ta ku xigtaana waa sidaa. 6 bilood ee soo socda, haddii waxa loo baahan yahay madaxa ayaa ku jira la qabto, waan bixinaynaa baan odhan. Haddii la qaban waayo oo maalin keliya laga seexdo, lama bixinayo noqon. Marka runtii waxaan doonayaa arrinta maaliyadda inaan la siyaasadayn baan doonayaa, in runta laga sheegaan doonayaa, in xaqiiqadu waxay tahay lagu saleeyaan doonayaa. Aniguna runtii taasaan horena ugu taagnaa, haddana aan u taaganahay inaan waxay runtu tahay, idi kula shaqeeyo, dowladda kula shaqeeyo, madaxda kula shaqeeyo. Mas-uuliyad weyn baa ina saaran. Mas-uuliyadda maaliyadduna mid la siyaasadayn karo ma aha. Anigu intaa meesha joogana ma ogolaanayo. Haddii qof been sheego waa ka daba imanaya, waanan saxaya. Sidaasaan halkan u soo galay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.